رميسان دك با أورن ليدين عاوة وقو باقي ليدين واد قاوين تي قف در حران ما شاء الله داي تيو قران كلا شيغي ينا درو حرا عيدا كلا شيغي ينا درو حرا مر هدي عادي قلاد استاوي سي وحياد هاي سيني قاوين يهي وراء ضد نغتك حالا ويدين ايه مايا تلادي بحي دور با ولي سعوتيه وساسيس كاهايد يا حيد كالا يا درايا ينا سبدان كولادو مايا عرهي ميانا دحنا قدونين صباح كاري كتاقني مرايد مدو كوغلين وساكو سيستاتشين arana la yaa malaha wanis yaasiyo inuu de israal kana way ka muuqataa yahalka way ka dhawdiya urkii cirka saaka sa waxaanu leenahay anagu dhalinyar ah waanu tashanay deegaanka iyaguna waa ka baxaysa taasi taa weeyi xiqaawan xidhar xidhan mid waxba naga galay doomaa qalaysan wixii qaawan wixii dhar xidhan mid ay wax naga galeen totally and absolutely ma jirto doomaa qalaysan ciidan jabo wax naga galeen waxba naga galay qaran jabo waxba naga galay ninka qaawan waxba naga magalin deegaanka iyaga ayay taladiisu noo taala dhalinyaro ay soo ballanteenu taamaha shacabiga garxajisa soo ballanteenu taamaha waa nooga baxa deegaanka iyaga nooga baxa deegaanka iyaga waa go'aanka iyaga kaba dambaysta dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga nooga baxa beel beel xukunta ma jirto deegaan deegaan xukuma ma jirto horta calaamad mid baan lahayn calaad ciilif weyn waxba laga faa'iidi maayo toojiya xalayna waan idin sheego sacad iyo nisagool maaha inaad rasaas hoosta ka dhiibtaan oo sidii darra tola caaqilada axmed faarax ibraahim jooga rasaas diibaan sacabka qaraacdaan colaadaasi idina idina facimaysa annagana naaficimayso colaad nabad baa ka wanaagsan deegaankiina fariista evertiin ciyaal ay qoryaha u soo dhiibteen ciilaf weyn horor daayana ka qabtaan idin leenahay beel ahaan baan u idin leenahay oo shaqsi ahaan baan u idin leenahay colaadiina ma rabno taayadana ha ku degdegin waxba lagama dheefo taa shalay tola dhacday tu ka xun baa laga dheefaa ka joogsadaan idin leenahay garxajisna waxaan leeyahay sacad yoonis afar reer sheekh saxaaqa midna saanad bixin maayo midna ka aamusi maayo midna toogan maayo waa ardaa ka mid a 60 ardaa ilma ismaaciil maaha ilma sheekh saxaaq maaha baxabuusho iyo bamagaado sacad yoonis taa maqlaysaan saanada la dirayo ayaa idinku waajiba inaad dirtaan dhaqaalaha la bixin ayaa idinku waajiba inaad bixisaan calaad iyo nabadna habar jecle gacanteeday ku jirtaa laakiin sacad yoonis cidla istaagi maayo markaa hala idinku dhaarto walaanu sacad yoonis cidla istaagaynin ciilaf weyna base military ka dhisaya haddii arrintaasi si degdeg ah u joogsan weydo base military oo aan isugu yeero labada muusiye sacad yunis iyo inta bariga joogta ayaa ciilaf weyn dusheeda fariisinaya haddii arrintaasi degdeg ah loo geli waayo lagu daawan maayo maatidayada iyo carruurtayada maalin walba 2017 baa la yiri habar jecla idin coday inay soo cod la siistay kursi jin oo saaka lahaynin hayaa malaayiin aakhira ku jira qaxoolaji qaxoolaji iyo criminology iyo adunology iyo abarjeclology iyo bahaydrology iyo somalilanodrogy iyo faysal botanology iyo ciidanka oo shalay caara ka xanaaqaytay doonta ha noqoto laakiin waxaan rabnaa qoriga habar jecle inuu joogsado xaggu doonaha ka yimaaday waa qalaysa ee ka fadhiisaban la ridaya oo muuse gacanta ku ridaya abar jecle maanay beel ahayn talaya tusaale leh dhiigga sacad yoonis bilaa macna ku daadan maayo muran ku daadan maayo ina guuleed baa idin codaynaya ku daadan maayo maalin qaran baa lagu jiraa ku daadan maayo maalin urur baa lagu jiraa ku daadan maayo wadani baa loo codaynaya ku daadan maayo siisan mayno dhiigga carruurtayada kursi jira iyo ku jinaba ku runa iyo ku beenaba ma siisan dhiigga carruurtayada ka qaalisan sumcadda iyo deegaanka iyaga ka qaalisan siisan mayno liban hadduu sharaxaya la siisan maayo inacun hadduu sharaxaya la siisan maayo qadiyad cad baanu ka taaganay arrinta ciilaf weyn waxaanu leenahay calaad iyo nabad habar jeclay mid noo keeno biciid aan u taag weyne annaga ma sacad yoonis baan u taag waayeyne oonu tignikadana siinayna oo aanu kartoonka caaqilka ugu dhiibayna rasaasta hataa maqlaysa haddii dee cid laysu taag waaye la qaban waayo haddaa kuwiina qaban weydaanna kuwa iyagana lama qabanayo oo way hirda hirdaynayaan laakiin sacad yoonis lagu daawan maayo ceeb weyeen la yidhaa habar jeclay sacad yoonis baa ishaystaa hataa maqlaysa sacad yoonis waa jufayar oo ba inda deeqa oo bartaa fadhiya oo deegaankoodii iska jooga oo aanay ceebtay inay ilmo sheekh saxaaq oo afara u hooyo ku abtirsanaya barna ay rasaasta bixiyaan barna ay aamusan barna daha dabadiisa ka hagaan barna ay tignika dalbadaan barna faysal bootaan noqdaan oo maalin ciidan iyo dowlad ku laayaan ma suurtagelayso haddaa maqlaysaan barna ina xaashin noqdo deegaana ay leeyihin cagaf u geliyo iyo masaajidaduuda ma dhacaysa sacad yoonis inuu laba dhexdood ku dhinto kursiga ina cirana sacad yoonis baa ka qaalisan ardaaga ka qaalisan carruurtayada ka qaalisan dhalinyaradayada ka qaalisan arrinta ciilaf weyn colaad iyo nabad habar jeclay midu nooga keena ina suldaan guuleedna waa dhegaysanaya colaad iyo nabad mid nooga keena.
وين اسكو وافقينا متفق عليه بين ورانا هدا نبات كانتان متفق عليه هدا علات كانتان هو متفق عليه لكن يعودك كما جرى يا سعد يونس كما دحدمان يا قد يدعد بين كل استاغينا قف كستو سعد يونس يا دمان بين وين تقرا حجيس وحا كو واجب مركه سعد يونس لا سو دونت ان الدفاع عن نفسي مال قرش يساند انت ولا ظلمه عيد ما مركه لا ودا هادلو تاسنا هو واجب مشي يلا لكن وانا يدين كو علينا علاد بيرهد وما صعدنا قاش موسى كسو جيده حبر والبرنامج سكن عيسى موسى الشيخ يا علي ساهي دغن علو شيده كو جيره نانو سكن هذا مغليس beelaha soomaaliyeed baan nanu socon biciida reerka la yidhaahdaan nanu socon ee afarta reer shaqsi saxaq ee maxabuushaan nanu socon hadaan maqlaysa abdullahi darawal ka meelaha ka qeyl qeylinayaa nanu socon ee wuxuu doonayaa afka ka sheegan kari waayay cid aanu u soconaa ma jirto oo aan ahayn garxajis la heshiisa dariskiisa deegaanadiisana xor u ah qadiyadiisana xor u ah garxajis laga tashaday isna u tashaday garxajis tuusugay wax ku darsaday ku dulduntay hadaan maqlaysa tu isagu leeyna dhisanaya وأنا أنا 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 حقوق أنا أنا واستفاع أنا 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 دورما ايدي دورما يساي ايدو هاي سكايدو وفكي عيا يها عيو لكن رير كان ساكا او تشادا قبل نمو حين ورنشري هداو تقانين تناسل دكشن نريقا يغوانو كسارنا طلقات دكشن نريقا يغوانو كسارنا عرهور للايو دكشن نريقا يغوانو كسارنا انبر عالو الرساسي فقش تلايا لايدا وانو كسارنا عدو قدها انا لايدا هدو عدبا وحلا ليدين انا لايدا هدو تانا وانو كسارنا إن أنت بقول لي مثل لقو قراء يا وانو كسرنا هبل بوجا قل لقو قراء يا وانو كسرنا اللي بقول يا شد حوري جيا وانو كسرنا إن أنا إن عيب قرنا مستفرية عارم مستفرية عيد عنو دلنا إن لقى مستفرية دكشنا رجع يا وانو كسرنا كرسي يجيك حتى دكشنا رجع يا وانو كسرنا أو كي عرك يرينا إنه وانو كسرنا ساكر وحنا دلنا إن إنه جمتشر تقاموس كيجا إن قاون إن مري الله حلو نوجمتشر تقاموس كيجا تمريت قاون oo aanan manfaaciida iyo manaaficida midna aanan arag cadawga gudahaana aanu kanay in iyadana dhar loo xiro taana waanu ka saarnay qaamuska iyagoo kuma jirto war hanago lagu ina war hanago lagu ina war hanago lagu ina wish wish ya nashnash toona uma baahnin taladana waa qurba joog iyo guda joog iyo sabi iyo dhalaan duqay dad dhexe afur iyo xoolay ayaan ku wada socnaa laba iyo saddex meel ka hadlay oo surwaal idin sida been bay idin sheegay ونهاية يكبا تنبيس لي وانتا سوق أضبو إسوا دول سارا قل حاجة زاوي انتا محبا كنت رايسا من مدع كهرتي مادين باتشرا قد كا تليفون كقل حاجة بانو فرعي دل يدبد ملك استيقا نقاي سنة إسان سوق قلا تاعنا دين شاقون نسو ديارو متين انتا سيساو نهاية ديانو كوبا لاناي ماها ديغان كين نسب عدين نيا كرامة دين نمعد بينو دابا فريسا رينا وقل حاجة سميدا ومن رديس قوينية 9 تيغا كيسونا ميديا 5 5 الو السلام عليكم الو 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 السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا بانك السلام يا سودو يا بانك هاي سؤال ميتشارد سيدنا كوكاسون سيدنا كوكاسون هاي إرهاب لسوق تمين ماشي يا فايزر كاو أنا أدوان تشمل كاو هاي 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 لكن هاي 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 هاي
dhaliil hadaynu dirayna waxa hoggaanka ino haya beesheena cada gudayna madar labadaas aanu weerareyn marka kala waan ku siinayaa insha Allah taala markaan imi kaayda cadda ka baxay message baan ku soo qorayaa xalayna garaasar markay markii la dawaan ka saaxday garaasar markana waa inaan u diro labadiina haye xalayna wii soo gali waan ku dhageysanay xalayna waa xalayna wii soo gali waay marka hawleheena way socdaan dabac baan sidii ma la dadhaariin boo korbaabo ka ma sha Allah marka in hay sheekow libero waa inta aad tiri sida aad u dhigteen weeye hadalku haduu mid yahayna laba lagama dhigo horeysa iyo tanbayso faylka dadkan reerkan aad ugu daba faylay alxamdulillaah rabbil caalamiin dadku way soo gaareen laba sano ama saddex sano ama afar sano ama shan sano kor baad sheegtay anigu horaan ku sheegay kuu laba sano kor inoo gaabi inaad aqaaji bay nooma yaalaan alxamdulillaah maanta halka kareenno farayna ku soo caa ku yiri anaga ku barbar taagan horeysa iyo tanbaysaba ninna geed ninna wada hawga bayri liibaanow anigu waan la hadlay maqaasheena waan la hadlay suldaan adeegwe yeena chaabir bay oo go'o yar joogan la hadlay waxaan ku jiraa hadaydan liidan tala weydiinayn oo aydan ku daba fayrin waxa la yeelay waxaan soo wadaan waa waxba kaba jiraan oo aan ku shaqeyn weydan dareenka dadweynaha iyo wixii aynu soo maray waxa aynu isku geeyay ku shaqeyn weydan wax ka jira ma jiraan ma kuuri toos baan la hadlay way dhageysanay way maqlayaan anigoo Ismaaciil aan la hadlay oo jooga North America. Maay maqashay Libano? Aad iyo aad baan ku salaamayaa North America. Dhaqaalaha wax weeye wada America, Muna iyo teamkaas, Canada, Sisaa Baabula iyo dal walba conference ka dunida ee majority ay ku jirto team kasto dhaqaalaha ururiyay soo galo halkaas laga wada arkayaa shaashada. Waa talamida garxajismida ajendamida ee waana wax weeye barweynta garxajis iyo sumcadiisa ayuu dhamaanteen shacbi ahaan ummad ahaan qurba joog ahaan iyo guddi joog ahaan baa wada shaqeysanayna inaba xoro madax bannaan twaita aad baan ku salaamayaa aad baan kaga qaada halo salaam aleykum wa alaykum assalaam raxmatullaahi wa barakaatuh libaano waxa weeye dadku way waqti siinaya aad ma ku salaamay allah ku barakeeyo idaacadana waan salaamay dadka ku jira jamaahiirta garxajis waxa weeye ninka maanta libaan ku daba fayli waada waa nin naarta galo xiru naara dantiina iyo hoggaankiina iyo mustaqbalkiina halkan ay ku jirtaa weliba dhalinyaro hadalna waa soo dhameystay ku fogaan maayo aad iyo aad baan ku salaamayaa hawsheeni gaarka ah sidiiba socota guuleysta guuleysta garxajis war israa war ku daba fayla hadalada uu libaanidii idinku gali waaya oo ka sheekeyn doona assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh oo foreign by not taliya adiyada askarta taliya inuu samaysana wacyi gelintana dhageysta u dhagan nuglaada taladiyo tusaalaha qadiyadan inaga wadale hadaan maqlaysa taasa inuu ku wada soconayna ajende iyo mabda qurata oo khaasa inuu ku wada soconayna way intaa inuu ku wada shaqeynayna xurmada reerka inuu ku wada shaqeynayna danta reerka number 1 inay tahay inuu ku wada shaqeynayna marka naftaada ixtiraamta beelaha kale ku ixtiraamaya marka naftaada qiimeysa lagu qiimeynaya laba iyo saddex sano qiimo darada inaga isugu wacan odaybaana inoogu wacan lagu qiimeyn maale qofa naftiisa ixtiraamin cidi ma ixtiraanto qof qabiil aan naftiisa qiimeyn waan ixtiraamin cidi ma ixtiraanto war sarow hadla diida la wareega deegaankiina markaas la idin ixtiraamayo sumcada beeshan ay soo noqonaysa. Halo assalaamu alaykum wa rahmatullah. Aliban. Ha, soo dhaw. Halo. Aliban salaam. Waxa maqlay? Aliban. Ha, si fiican ma ku maqlay? Ha, waan ku dhe. Ha. Halo, oo dhaxaj sargeysan jooga magaraansa waxa weeye gaashaan buuray reexamdiya. Haye, soo dhaw. waan kulmay duca waan dhageystay waxa weeye barta dhigtay weeye
in yar un baan ku iyan ku waad keenaya nimanka saad yoonis 10 ka sanadood abuurta alay ku gardaroonays hello taas way soo dhamaatay intii dadka wax isugu jiray ba saad yoonis lagu durdurinay taas way soo dhamaatay ninkii saaka doonayo wax leenahay xanduftada dibla way dhamaatay waa sheekada dhamaatay way beel waliba deegaankeed bay saaka fadhida cidda ay xukuma jirto beeshii beel soo doonata waa la isu jawaabayaa si toos ah cad u qaawan baa la isu jawaabayaa sida hadalkaan u cadeeyay war calaad ma socono laakiin ninkii naga dalbanayo waa ahna uu sahlan haye waan ka gardarada waa sida weeye waxaan qorin waan ka wan iskarab taaga si fiican in maalin walba sheekada munaafaqad la inoo la yimaada waa saar sheegtay weeye diyaar ma u tiidin marka inaan diyaar ma u tahay adigu qaran qaawan inaan daru noqonin diyaar ma u tahay ciidan la soo qaawiyay inaydan ciidan u noqonin nin qaawanna inaydan tala ka sugin oo ina biixiya oo deegaankeena aynu xor u noqono oo ay nooga baxaan bahal iyo dooriyo tal iska barbaar saakan baan u sheegayay barhiga oon qaaday inuu tagsiiro dhaweeyaan oo tamgaraas si fiican ewde haa qaarheega oo meesha deka calaacalaayo lahaa dee ninka laynin baahayo waan ku yidhi nin qaawan nagu maro ma hayno landeer sacabkana way ninkii ka daba tumaaye sacabkana way ninkii ka daba tumaaye ninkii nin taalla waan ku yidhi imiku barooranay u leeyo rar meesha ka saaray ciro ayii soo gurmo kaalay nigi sii soo qaad cadagdo garan ii soo qaad hayaa ina gureed oo maxawisiigo iyo garxajisiigu soo qaad isa berber istaaga waxaasoo dhamo la socda cadab dhar waxaan ku yidhi garxajis yaa mna caliyo niban maqlaysa niban maqlaysa kusoco garxajis laga tashaday isna tashaday wey sidaa wey garxajis tu wax ka doonayaa garxajis dawladda kursiga ku jirta dawladda oo qaaday marka dirkadii dambe si aad u xayaa agar dhul gariir baa dhacay daqoonimadiina ana ka cisay dhul gariirkana dadku way iskaga tagaano daaraha ku soo duldumaa saaka xana leedin gurigan dumeyn nala dul fadhiya ana labanka nala qaad qaada oo dib u dhisa taaglaysa sidii bulhaar ilaahay idin ka asay ba jamhuuriyadda saaka ilaahay ciidii bulhaar ku sayda indonesia balaydka yaala ayaa ku dhuftay geeska Afrika, Sunan India, Sri Lanka iyo Bulhaar. Ebadaas. Way soo gurteen hargeysa noogu timaatay. Saakana 2-3 sano qaran ay sheegay ka sheekeynayseen iyo taladiini qarmuunayd ee ina bi xisaabka ugu daba tumayseen ayaa ciidii Bulhaar ilaahay ku saasay. Ana xuntiyey refugee nigu soo noqotaan bay idinkoo ay wata. Armiyeedan hadda rag iyo rab garanaysa waxan ba markii hore maydan walaaqatay. War rag iyo rab toona garan maysaanay ciidii bulhaar buu ilaahay idin ku dhufto waxna waa tsunamiye ilaahay ma aha dagaal ma yahay laba jeer buu ilaahay idin ciqaaba waa markuu bulhaar babta idin kaga siiyay magaalada dhan ciidda kala kaga keenay iyo biyo wixii dunishii ku dhacay wax leeg saakana intii in leeg buu ilaahay idin ku dhufto bilaad dhul bahanta la ilaaba dhulka hoostiisa ka kacay oo web buu idin soo siiyay waarta la ilaahdo hadaa waqlaysa idinkoo dardaran baa anaga inoogu timaaday shalay idinkoo dardaran oo ilaahay idin soo ciqaabo ciqaabo ilaahay idin kula soo dagaalamay oo dardaran ayaa hargeysa noogu timaaday dagaal idin ku niri oo bulhaar ilaahay idin ka soo aasay saakana idinkoo ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo madaxweynaba isku wada aasantiin ayaa garxad isbaana aasay iyo garxad isma ilaahay baa salax al-maxfuud ku qoraa waa idin qornay ciqaabaha ilaahay baa idin qoran oo dad xun baatiin inta maranka seegtiyay il-masaalif baa idin hogaaminaya calan cas dad ibahay door dad ka xun oo lala noolaada taariikhda lagu maarag hal kala noolaado hal wada noolaado midna ma ogola lix sanaan idin lahayn war ka daaya sida dastuurka